kulanti waxaan saaxiibyaal ku soo dhawaada warkeena Janaal Kalibaaxyada geeska qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyo guutoodu waa Yuusuf Raage oo dib uga laabtay la dagaalanka Al-Shabaab iyadoo uu ka carooday tallaabo ay qaadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay ku fareegeliyeen hoggaaminta ciidamada waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal arrinka uu ka xanaaqay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoo fashil weyn uu ku yimaaday howlgalkii lagu qaban lahaa magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud tallaabada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaaday iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhow inuu iscasilayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal waxaa kale oo qodobadeena qayb ka noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale u gacan gelinaya dowladda Kenya badeena iyadoo oo Kenyaantiga soo celiyeen damacoodii madaxweynaha dalkaasi Kenya oo ka hadlay arrinka badda ayaan idiin soo gudbin doonaa iyadoo uu soo hadal qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wada hadalay yeesheen xoga faahfaahsan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa saaxiibayaal iyo siro badan oo ku aadan qodobkaasi waxa kale oo kaga bogan doontaan saaxiibayaal inta uu soconayo warkeena xogii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya gobolada dalka ee ciidamada macmiisleyda ee deegaanka iyo sidoo kale militariga Soomaaliyeed ay ku qaadayaan xoga gaal Shabaab qodobadaas iyo kuwa kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal warkeena Janaalka Libaaxyada geeska ugu horeyn idin xusuusiyo inaad subscribe saarataan Janaalkeena hadii aad nagu cusub tihiin sidoo kalena like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada geeska si aad mar waliba ula socotaan xogaa xaqiiqda ku saleysan in ku baahina baraheena bulshada sidoo kale like saar muuqaalkan saaxiibada kula sii wadaaga baraha internetka aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay waxaadna ka soo hali kartaa dhammaan qodobada warkeena si gaar ah waxaad uga soo hali kartaa qodobka ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale doonaya inuu Kenyaantiga gacanta u geliyo badeena iyadoo madaxweynaha dalkaasi Kenya uu soo hadal qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo wada hadalla ay ku yeesheen magaalada Nairobi caasimadda dalkaasi waagaag saaxiibyaal faahfaahinta ayaan u gudagelayaa hadii aan ku horeeyo qodobkeena koobaad taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa dib uga laabtay la dagaalanka Al-Shabaab iyadoo uu aad uga xanaaqay faragelin ay ku sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaana la tilmaamay in taliyaha uu qaaday tallaabo adag ama uu xilka iska casiri doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan gobolada dalka kana qayb qaadanaya la dagaalanka Al-Shabaab isagoo oo furimaha dagaalka kula jira ciidamada militariga Soomaaliyeed ayaa la tilmaamay in hawshiisa ay ku fareegeliyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya arrinkaasi ayaana dhaliyay khilaaf xoogan oo ka caraysiiyay taliyaha ciidanka waxaana la tilmaamay in taliyadu waa haatan uu quuska taagan yahay fareegelinta ay ku hayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka taliyaha ciidanka oo hoggaaminayay ciidamo lixaad leh oo ka tirsan militariga Soomaaliyeed ayaa la tilmaamay in ay isku maandhaafeen habkii loo weerar lahaa degmada Ceelbuur xubna ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay xildhibaandhig waxaana la tilmaamay in arrinkaasi uu sababay in ciidamada militariga Soomaaliyeed ay dib uga laabtaan halkii ay ku socdeen iyadoo amarkaasi uu siiyay taliyaha ciidanka maadaama faragelin xoogan lagu hayo waxaana odwaa uu sheegay in hoggaanka ciidanka hadii ay laba yihiin oo awaamirta isku hor imaanayaan halkaas uu ka dhalan karo jab xoogan waxa uuna ka sugayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in looga daba fadhiisto la dagaalanka Al-Shabaab iyadoo hadii taasi dhici weysana uu tilmaamay taliyaha inuu gabi ahaan xilka iska casili doono sida ay sheegayaan ilo ku sugan gobolka Galgaduud waxa fashilmay howlgalkii lagu xoreen lahaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud kadib markii khilaaf culus uu soo kala dhex galay habka loo weeraray deegaanka Ceel la helay oo dhaca inta u dhaxeysa Dhuusamareeb iyo Ceelbuur dhammaan ciidankii duulaanka qaaday ee maalmihii la soo dhaafay ka gudbay deegaanada Sindiqo Labadulle ayaa waxay dib ugu soo laabteen magaalada Dhuusamareeb iyadoo xalay halkaasi ay ku hoydeen dhammaan ciidanka fashilka howlgalkaasi ayaa dusha laga saaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo amarka dagaalka iyo hoggaaminta ciidanka ku fareegeliyay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyo guutoodu waa Yuusuf Raage iyadoo odwaa uu ka fikiray haddii weerarkaasi ay qaadaan in caqabad weyn ay ka dhalan doonto oo ku aadan in ciidamada la siinayo amarro kala duwan fareegelin xoogan lagu hayo taasi oo ka duwan hanaankii tababar uu soo qaatay ee ka dhalan karto
khilaaf soo kala dhex gala ciidamada dhexdooda ama ay halkaasi ku jabaan maadaama marar kala duwan ciidamada ay helayaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qorshihiisa waxa uu ahaa in Al-Shabaab lagu duqeeyo deegaanka ay ku sugan yihiin inta aan loo gudbin magaalada Ceelbuur, kadibna ciidamada ay halkaasi galaan iyadoo uu ka damacsanaa in la sii naafeeyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan, kadibna ciidamada lugta ay u tagaan Al-Shabaab oo markaasi jab xooggan u haysto ayna sidaasi uga guuleystaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana taliyaha la tilmaamay inuu arrinkaasi ka eegayey yaraanshaha khasaaraha soo gaaraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda deegaanka ee la magacbaxday Macmiisley. Xildhibaandhigii ayaa la tilmaamay inuu kasoo horjeestay duqeyntaasi uuna diiday amarkii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu faray ciidamada. Waxaana taliyahooduba la sheegay inuu ciidamada dhammaan amray inay ku laabtaan magaalada Dhuusamareeb oo markii hore ay kasoo ruqaansadeen. Ciidamada ku laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ayaa la tilmaamay inay wateen hub culculus, gaadiid dagaal ayna aad u qalabaysnaayeen. Waxaana ciidamadaasi qayb ka ahaa kuwa ka tagay magaalada Muqdisho oo safar dhulka ah ku tagay magaalada Dhuusamareeb iyadoo isticmaaleen wadooyinka dhulka. Waxaana u dambeysay intan oo kale ay dhacdo sanadii 2014 iyadoo wixii intaasi ka dambeeyay wadooyinka u dhexeeya Muqdisho ilaa gobolada dhexe isku fidiyeen xoogaa Al-Shabaab. Isku dhacan sababay inuu fashilmo howlgalkii lagu xireen lahaa magaalada Ceelbuur ayaa la tilmaamay in haatan uu sii xoogeystay. Waxaana soconaysa waawaan lagu dhexdhexaadinayo xildhibaanada horboodaya ciidamada Macmiisleyda iyo kuwa qaranka iyo waawaamiirta guud bixinaya, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed arrinkaasi uu ka biyadiiday oo isna uu doonayay in looga dambeeyo awaamiirta ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab laguna faragelin amarada uu siinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagu uu yahay taliyahooda. Wixii xog oo ku soo kordhay saaxiibayaal, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan markana qodobadeena kale haddii aan si aanba qaadno. Dowladda Kenya ayaa waxay soo rogaal celisay damaceedii ku aadanaa badda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana aad looga cabsi qabaa inuu mar kale gacanta u geliyo dowladda Kenya badda Soomaaliya ama uu kala yeesho wadahadallo. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo wareysi siinayay mid ka mid ah warbaahinada ayaa waxa uu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo horey go'aan uga gaartay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ. Madaxweyne Ruto ayaa weli ka quusanin badda Soomaaliya loo xugmiyey oo markii horeba ay lahayd, waxaana uu daba taagan yahay go'aankii ka soo baxay maxkamadda cadaaladda adduunka, iyadoo Kenya ay aaminsan tahay in baddaasi arrimaheeda ee kala dhexeysa Soomaaliya ayna ka yeelan doonaan wadahadal. Waana mowqifka haatan uu damacsan yahay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waxauna doonayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrimahaasi wadahadal kala yeesho. Madaxweyne Ruto oo dhowaan markii xilka loo caleema saaray ay wada kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrimaha loo kala xalin doono siday u kala horeeyaan. Hadda Soomaaliya waxay leedahay madaxweyne aan la hadli karno. Madaxweynaha waxa uu diyaar noola yahay in aan howlaha u qabanno siday u kala horeeyaan. Waxaan ku faraxsannahay inuu xoogga saarayo la dagaalanka argagixisada adduunka oo dhanna, oo ay Kenya ku jirtana waxa uu kala shaqaynayaa sidii u burburin lahaa xagjirnimada qalalaasaha wadata iyo argagixisada, ayuu yiri William Ruto. Hadalkiisaas ayaa hadalheen fara badan dhaliyay, waxaana loo fasiray in William Ruto uu ku qanacsan yahay, sidoo kalena uu aad ugu kalsoon yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aaminsan yahay inuu wadahadal kala yeelan karo arrimaha badda, iyadoo sida hadalkiisa ku cadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed farmaajo uu wax gorgortan ah ka geleen baddaasi una diiday waxa ku saabsan arrimahaasi inuu kala hadlo dowladda Kenya. Walwal fara badan ayaa soo wajahaya dadka ee ku saabsan arrinkaasi. Badda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana laga cabsi qabaa inuu wadaxaajood hoose la gaaro dowladda Kenya oo ku aadan badda, iyadoo Kenya weli ay dafirsan tahay go'aankii ka soo baxay maxkamadda cadaaladda adduunka oo iyadu baddaasi xugmisay intii ugu badneedna Soomaaliya siisay. Walow go'aanka ka soo baxay maxkamadda weli uu dafiray qaybo ka mid ah baddeena Soomaaliya. William Ruto ayaa mar wax laga weydiiyey muranka badda waxa uu tilmaamay in arrinka badda ay u taalo labada dal ee dariska ah mar walbana ay iyagu xalin karaan. Waxaan hadda u baahannahay waa inaan xalinno oo aan amni ka dhigno gobolkeena, ayuu yiri
madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto hadalladiisa ayaana dhaliyay hadalheyn fara badan waxayna u muuqdeen in Kenya wali ay ka rajo dhigan badeena sidoo kalena ay soo cusboonaysiiyeen damacooda ayna kalsooni buuxda ku qabaan Xasan Sheekh Maxamuud oo uu tilmaamay William Ruto inuu kala fariisan doono arrimahaasi. Ruto waxaa kale uu sheegay in waqtigan aysan Soomaaliya kala hadli doonin badda balse arrinkaasi uu ka dhexeeya labada dal oo madaxdu ay iska arki doonaan iyadoo uu sheegay in uu rajaynayo inay wadahadal ka yeeshaan badeena. Gudaan saaxiibayaal warkeed kala socoteen janaalkeena libaaxyada geeska inta ayaan kusoo gabagabaynayaa waa idinkaga mahadcelinaya daawashada muuqaalkani anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena sidoo kalena like saarataan barteena facebook ee bogga libaaxyada geeska si aad mar weliba ula socotaan xoogaa xaqiiqda ku salaysan in ku baahina barheena bulshada sidoo kale like saar muuqaalkan saaxiibadaada kula sii wadaag baraha internetka aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay waxaad ka soo hali kartaa dhammaan qodobada warkeenna. Muuqaalkan kii saaxiibyaal intaan ku kulmi doono waxaad kaga tagayaa sida ay nabadgelyo.